maamulka gobolka mudug ayaa 24 xubnood waxay u magacaabeen gudiga gurmadka abaaraha ee gobolka mudug abdullahi iraaya warbixin amurtaasi ku aadan magaalada galkacyo nooga soo diray gudoomiyaha gobolka mudug mudane xasan maxamed khaliif ayaa magacaabay gudiga gurmadka abaaraha ee gobolka mudug kuwaas oo ka shaqeyn doona arrimaha abaarada iyo wilba u gargaarida dadka abaaruhu haystaan ee ku dhaqan gobolka mudug gudigan ayaa ka kooban 22 xubnood waxaana 12 ka mid ah yihiin gudiga fulinta kana shaqeyn doona arrintan hawsheeda gudoomiyaha gobolka mudug mudane xasan maxamed khaliif ayaa ugu horreyn halkaas ka hadlay waxaan sameynay gudi abaareed gudigaas oo ka kooban 22 waxaan haddana ay iska doorteen dhexdooda 12 gudiga fulinta gudoomiye waxa uu cabdinaasir cabdalla jaamac raaga maxamed gaalena waa ku-xigeen gorod faarax xasanna waa xoghaye axmed saleemaan oo cali xubin sheekh bedel maxamuud sugule xubin cumar nuur galeer xubin jaamac cabdullaahi tahliil xubin wadiid axmed ciiraale xubin jaamac cali maxamuud gaaciro xubin cabdullaahi jaamac ciise xubin cabdirashiid sugule xaabsi xubin cabdighani maxamed cabdibaale xubin waxaan ku darayaa akoonkii gudiga oo ah waxa weeye 19 79 26 37 waa 19 19 79 26 37 amal buu ka furan yahay amal express buu ka furan yahay waxaa la rabaa dadka in si cadaalada loogu shaqeeyo si lilaahi loogu shaqeeyo la badbaadiyo qaar ka mid ah xubnaha gudigan oo joogtada ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa la arkay waddankeena ka dhacday soomaaliya maanta ama puntland ama hawdkeennan iyo dalkeenna dadka dadkeennu xoolaha dhaqi jiray abaar caam ah oo dhammaystirhay oon dhulku baad lahayn oo dhulku biyo lahayn oo sabadii madarkii ilaahay mataqaan uusan ku shubin oo ardadii baadkii ka dhammaaday caws iyo geed aan lagu arag oo dadkii iyo duyadiisa ag yaalliin qofkii dhiig leh oo islaam ah oo ehel ah oo meel kasta jooga waxaan leenahay wixii wax heli kara wixii cod heli kara wixii calaf yar heli kara wixii mare heli kara dadkii cidluu tuban yahay dadkaha loo gurmado waxaan ballan qaadayaa anigu qof ahaan saaxiibadayda kale oo gudiga igala midana aan ka filayaa waxaana soo gaara inaanan u adeegsan jifo gaara deegaan gaara cid gaara meel gooniya ee aan u adeegsanno sida dadku u kala baahi badan yahay siduu u kala tabar yar yahay suu u kala hanti yar yahay intaasna waa ballan qaadaya waxaan si gaara ula dardaarmayaa booyadaha biyaha qaadaya iyo baabuurta raashinka qaadayo dadka maatada loogu dhiibayo annaguna lacag baan iyaga siinaynaa lacagtaan siinayna haddaynaan 200 hanal siiyo meel 40 kilomitir jidha dadkii waa baaba'aya kondishinka ka daayeen ilaahay uga baqeen ceelashii lacag la'aan bay biyaha uga dhaaminayaan oo ceelashii waxaa lagu amray inay lacag la'aan ku dhaamiyaan gobolkan waxaa ka jira abaar aad iyo aad u culus guud ahaanna soomaaliya ay ka jirtaa dadkii iyo dunyadii labaduba aad bay u liitaan waxayna u baahan yihiin waxqabad ballaaran oo loo qabto hadday biyo tahay hadday daawo tahay hadday cunno tahay waxay u baahan tahay ummaddaasi gurmad bay u baahan tahay cabdullaahi yare tv-ga idaacadda caalamiga SBC magaalada gaalkacyo